madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo macallimiintooda. madaxweynaha oo laga dareemiyay farxad aad u sarreysa ayaa xulka iyo tababarayaashiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu hambaliyay guusha taariikhiga ah ee laga gaaray tartanka markii koowaad ay Soomaaliya ka qayb gashay ee kubadda cagta adduunka. wuxuu sheegay in guushu tahay mid u soo wada hooyatay Soomaalida oo dhan, xulka qarankuna uu muujiyay dadaal uu ku difaacay karaamada iyo magaca qarankiisa. ugu dambeyn madaxweynaha ayaa sheegay in burburkii kalifay heerka hoose ee Soomaaliya ay kaga jirtay xulalka kubadda cagta adduunka, hase yeeshee Soomaaliya ay leedahay karti ciyaareed oo tayeysan, haddana aan cagta saarnay ayuu yiri wadada aan ku higsan karno guusha ugu sarreysa ee qaramada dunidu ay u hardamayaan. xulka kubadda cagta ayaa hal iyo eber uga adkaaday xulka Zimbabwe kulan ka mid ah isreebreebka tartanka koobka kubadda cagta adduunka. kulanka oo ahaa lugtii koowaad ee Soomaaliya iyo Zimbabwe ayaa waxa uu ka dhacay dalka Djibouti, waana markii koowaad ee Soomaaliya ay abid ka qayb gasho tartankaasi.